هذا كدب سان أسميس شاها أضاب كشيكين دونه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور دواء تانل كينا فرحيا كشين أصحاب تقالي قام مركلة إي مقال عسب دلوات كيني واكنا مفانتين مالوح أد وقرح بدن لك شيكيني كان الأدن كذا يوم مرق عد إي الشاها قاب عصريان أسميني سور دواء داب شو ناكسن وحارجينا يا إنا تكهين دونتان إن شاء الله مقال خدو إذن سو قارة دمانتي وحيدين كعد صنايا بلا شروط لايك تارن لو صارو si aan kun like u gaarno oo aad ku mahadsantin daawashadiina iyo waliba commentyadiina marka u hore mala waxaan qasayaa ee waxaan soo qaatay baaquli waxaan ku shubay wax yar oo sokor ah sokorta adaan ku badsan karo adaan ku yareen karo intaas kadib waxaan ku soo darayaa laba xabo ukun ah kadib waxaan soo qaadanayaa geedka ukunta lagu garaaco waxaan rabaa inaan si fiican u qaso ukuntii sokortii waxa dhan hal mar isku wada qasi kartaa waa kala qasi kartaa intaas kadib waxaan ku soo darayaa laba koob oo caana iyo koob iyo bar biyo ayaan ku soo darayaa qiyaasta mala waxda aad qasaysid ayay ku xiran tahay intaas kadib had waxaan ku soo darayaa burki burki markaan ku soo daro kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah burkan sidoo kale to qiyaasta adiga markaad aad qasanaysid ayay ku xiran tahay inta familka ay yihiin aad u sameeyneysid wax yar oo cusbo aan ku daray kadibna si fiican ayaan u soo qasayaa hadii ay tahay channel kan markii ku wareysay aad soo booqato waxaan ka codsanaa subscribe inaad taabatid كدبنا جنبلال كتاوسي مقال البنصوري وكوكو صود إن شاء الله ملا واحدة وأوجدان بركة دي معناها بركة صاصة أسواق صناعي بركة الإسكار جواي أنت أسكدب وحارة إلى شاهي كريو ملا واحدة وندبو لايا أنتو شاه نوع كرايو شاه قاب كان الله صمينا بالصوت جاب عديك إن شاء الله عادو كون في عدونا مركو أور دكسي أدب كسارة ساعة كدبنا بكيري هاف كيس سكر أيام كشوي شاه قياس تأذكرني سأيو كحرن تاه السكر تيسا هذه معناها أدرت إن الشاه بدن كرسيت قياس أذا قياسا كرو وحد سوق إذا سكرت أنت كذا لا على يسوس سكرت مركي لا عشو كدب عانها جا كسوق قد سنة ساعة عانه مركا قوة الشبو كدب وحن كسو درا يا هيل يا قرفي دقيرو يا فلفل إسكو شيدن كدب وحن كسو درا يا سنجبيل كشيدن وحير كدب وحن كسو درا يا قادة هاف كذا علينا شاهي شاكد سوا بصوت لما تنفعن تنسان واي تسكد بحاربنا إنه صفي عن أصابره marku soo karkaro u soo baro ay ku soo laabaneena asxaabtii uu cusub qalbi furan iyo wali united safi soo dhawaada channel kor u gar insha Allah waxay u badan ay ka faa'iideysan shaahi waa uu noo soo karkarisa u jeedaanba hada diyaar waa shaahi waa soo miireyna dhinaca kale to waxa soo qaatay kirligaas ee roo in shaahi ku soo shubo ma sha Allah tabaarakallah sida uu qurux badan ay u macaan badan yahay shaah laga ma sheekeyn karo shaahi sheekadiisu waa ay soo dhamaatay hada waxa rabaa inaan diyaar sanno mala waxdi iqaabkan u sameeyneyno waxaan soo qaatay alwaaxa sir bakeeriyihii shaahi wa kasa ma sha Allah tabaarakallah carftiisana laga ma sheekeyn karo hadaan wali saan u sameysanin soo tijaab insha Allah adaba dhigeyna ku dhan faanteen ramadaan soo dhaw ilaahay sanowdi caafimaad hanu gaarsii ku soo malaga aqbal ilaahay naga dhigo gabdhihii dhahay ma saacadaa rabnaa idinma ilowiya muqaalkiina idanba insha Allah markuu ramadaan ka soo dhaw yahay oo maalmo ka dhiman tahay ayaa maxaan ku raadahay soo diyaarsanayna waxyaabihiina looga baahan yahay saas ula socda idinmana iloobin intaas kadib waxaan soo qaatay bir canjeerada aan dabka saaray markay yara kululaatay waxaan ku tirtirayaa wax yar oo saliid ah ama subaga isticmaali kartaa xabadi koowaad ayaan ku soo shubayaa bismillaahir rahmaanir rahiim kadib saas la ugu wareejinaysaa mal wax iska fudud waaye marka sida uu wareejisid waa dhigaysa kasto inta qaleel ay ka noqonayso kor macnaheedu waa u yar sugeyna dab iska caadi ah rabaa inaan ku kariyo dab caadi ah kornaysa macnaheedu dabka diyaa u dheereysid way ka gubanaysa intaas kadib wax yar la u sugey wax yar oo saliid ayaan ku dadaadinayaa ama subaga isticmaali kartaa wixii adiga aad rabto ay ku karsan kartaa saliidana sidoo kale to adaa ku badsan kara adaana ku yareyn karo ما لوح قروح بدن لغا شيكيني كريم عاركتي ذا ذكي لابكو عجب قلنيسو ما شاء الله دلبات كيني باكاسا مقالكو حوالاك توبادية حبادي كوات ساس ايوكو صوبح داي سيئو قدودن تقو قروح بدن تهاي دادن كيدن لغا ما شيكين كر ما شاء الله ما لوح دي بقنا سان ايوكو صور امينايا وأوجدنا ساس قروح ذا بدن أي كسوة بحذي
أصحابي وحيد كو عصنا موقالك إنا لايكت وبدسان إلا ميشان هداد سو قارتين وحاوة لايكت نوصار إن شاء الله لايكت وحويني إنو قبان سنفانتين لايكتينا چانل كور وقادي كرتو فيديو إذا كور وقادي كرتو لايكتيس هدا يرتا وحاوة موقالك هوسو دعايا ما لا واحد يود أحد واسود أما يني واكاسا ما شاء الله تبارك الله ستي وقرح بدن تهي لغا ما شاكين كارو سحنكاس إياسو قاتيسا سأوها بيسانايا إنتو قراعات بيه قراعاتي إنتا لمن وحاواي مرق عدا الله سمين ربا دادك قارا سبح دير هبين بإني عن جيالا دمسم ملا واحدة إيه مرق قعنان لنا عكالي تدكسيان دبك ساري وحانكو شوايا وحي رو سليد أه سليد زيتون كدبنا محانكو رادا بصل أيا قدر إيسا بصل شمكا قدر تيد وحي رأي أسوغينا إنتا سكدب هالك وحا نو سارن أو بي نو كرايو ديگر تا عقارن كروت إيو بردو waxaan soo qaatay ruuc hilib digaag ah ama hilibka doonta ay isticmaali kartaa qaadada hafkeeda huruud ah ayaan ku soo daray qaadada hafkeeda oo toon shiidan waxa kale oo ku soo darayaa qaadada hafkeeda oo xawaa oo maxan ku raadaa cusba ah qaadada hafkeeda oo xawaaji isku dardar ah qaadada hafkeeda oo kabsar caleen ah xawaaji alaali xawaaji la heysto ay ku darsan kartaa intaas kadib waxaan ku soo darayaa laba qaad oo caanaha fadhiyo ama caana garoorka hore u soo galiyay caana garoorku xawaan guro ku sameystaa caanaha fadhiyo hadduu u jeedaan guro ku sameystay guro ku sameysan kartaa masha Allah intaas kadib basashiisas ay ku soo baxday hilibkii iyo xawaajida isku soo habaysay aad ku soo rideysaa qaadada dhaxmarnayna wax yar markay yara shiilmaan oo ay bislaato ay ku soo laabanayna insha Allah maraq cad oo hilibka digaaga saan u sameeyso aad ku anficdoona insha Allah yaani waxyaabaha dhan lagu ma daraa hadaa dowtid yaayad wad ku darsan kartaa intaas kadib markuu noo yara shiilmay aad wax soo laabtay waxaan rabaa inaan ku daro qudaartii aan biyo ku soo kariyay karooto iyo digir iyo maxaan ku raadaa digir karooto iyo digirta cagaaran iyo baradho waaye kisto aad uma bislaanin uma iskoota camal waa intaan ku filan qudaar ayu nooc aad jeceshay ku darsan kartaa qudaarta cagaar cagaarka xayawaas waxa waa caafimaadka u fiican yihiin baradhada iyo hilibku bas waa laga fiican yahay qudaarta iyo karootada la ka buuxi daboolka dhabku siinaya hadoo ku soo laaftay saas ay ku soo baxday masha Allah tabaarakallah carafteeda dhadhankeeda laga ma sheekeyn karo mala waxda canjeelada sawaayada wax walba ku cuni kartaa ugu dambeyd hada diyaar way saxanka ku soo shubanay dhamaantii waxay idinku codsanayaa muuqaalkana like no saartaan asxaabtiina oo si share garee hal qof hal group intaad aboodaan u share garee waad ku mahadsantiin daawashadiina commentiyadiina iyo waliba dhiirigelintiina jazaakallahu khayran maxsalam